laga yaabaa inaad ku aragtay tigtok gaalamaanayaashii aadka u quruxda badnaa ee naxwo iyo weliba u k oo haatan kala tegey gebadhii naxwo ahayd oo aad u ilmaynaysa jacaylkiina weli uu ka dhex burqanayo iyo u k halkii afka uu aadiyey oo la ogaaday alla caloolxumo badana marka qof aad jeceshahay uu kaa fogaado haddana aadan awood u lahayn inaad soo ceshato guuxa wararka tyube ayaan ku dul istaagi doonnaa xogtan aadka u xanuunka badan ee giilgeshay baraha bulshada gaar ahaan barta tigtoga oo gabadhan dad badan ay kula hadlayaan xilligan si ay maskaxda ugu dejiyaan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo guuxa wararka tube aad ka daawanayso muuqaalkan nagu soo biro ka mid naqo saaxiibada halkan ay aynu ku leenahay guuxa wararka tube mar walba ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso wararka arrimaha bulshada oo xaqiiqda ku salaysanayaan halkan kugula wadaagaynaa wararka soo baxaya waxay sheegayaan in ay kala tageen lamaanyaashii aadka u quruxda badnaa ee sannado badanna la wadaagayay muuqaaladooda farxadda ah ee sida maalinlaha ah noogu soo gudbin jiray waa naxwo iyo weliba u k u k iyo naxwo waxay ahaayeen lamaanyaal aad u dacyar islamarkaana si kalsooni ay ku dheehan tahay noloshooda ummadda ugu soo bandhigi jiray qaybo kale oo qaybo badan oo ka mid ah waxaa la arki jiray naxwo oo si toosa xaajigeeda marka guriga uu imaanayo ama guriga uu ka baxayo muuqaalo ka duubaysa iyadoo aada ula kaftamaysa isagoo u keenaya hadiyadu cunooyinka ay jeceshahay sidoo kalena bannaanka magaalada muqdisho ay ku nool yihiin mar u wadaya goobaha dalxiiska la tegaya isla markaana farxad weyn la qaybsanaya dabcan inta xumaanta jecel ayaa si kale u fasirayay laakiin waxay ka ahayd kalsoonida iyo weliba noloshooda halka ay ka joogaan in bulshada ay usoo bandhigaan waxay ahayd gabadh aada ugu kalsoon odeygeeda mar kastana waxaa la arkayay iyadoo si toosa uga codsanaysa odeygeeda in uu xaalka wax ka bedelo oo uusan naag kale ka raacin waxyaabaha ugu badan ee gabadhan afkeeda seed lama filaanah looga maqli jiray ayay qeyb ka ahayd naag dambe hayga raacin iyo naag ha eegin aniga ayaa kuu jooga xaajiyow iyo waxyaabo lamid a isaguna waxauu u muujinayay dareen jacaylleh halka mararka qaar uu ka diidayay su-aalaha qaar ee ay weydiineyso sida barfuumka aad soo marsatay halkee ayaad kasoo marsatay halkee ayaad kusoo daahday iyo baraankiyo la yaab leh oo ay ku sameyneysay gabadhan haddaba naxwo ayaa mar qura laga war helay iyada oo inta badan tictogeeda ka saartay muuqaaladii ay isla duubeen u k waxaana la arkayay iyadoo muuqaalada qaar ilmeyneysa heeso calaacal iyo calool xumo ahna issoo dul saartay dabcan waa gabar aada u da-yar oo qalbi wanaagsan islamarkaana qalbiga uu ka jebiyey u k iyadoo gabadhan la sheegay in hadda ay ku jirto marxalad aada u halis ah oo qarka ay u saaran tahay inay isqaarijiso naxwo ayaa dadku shaki badan ay ka muujiyeen sababtii soo dadejisay in ay ka saarto guud ahaanbabarteeda tigtoogga muuqaalkii odeygeeda ay iskula jireen sidoo kalena waxay tirtirsay magacii ku qornaa tigtoogeeda oo ahaa naxwo an u k family haddana waxay kusoo raybtay naxwo oo keliya taasi oo dadka qaara ay ku sababeeyeen micnaheedu inay tahay in naxwo ay markaasi aada uga quusatay xaajigeedii ay in muddo a waqtiga iskula soo qaateen waxay tilmaameen in markaasi gabadhan ay tahay gabar haatan murugo xooggan ku jirto islamarkaana loo baahan yahay in la garab qabto waxay ahayd gabar si joogto ah usoo bandhigta muuqaaladeeda farxadda si toos ahna uga dalbata bulshada in iyadii xaajigeedaba loo duceeyo oo aan la eg eegin laakiin waxaa muuqanaysa in hadda ay tahay gabadhan mid ciirsi la-aan ah islamarkaana wiilkaas ayaa ilaa haatan aan la garanayn meesha uu aaday waa xaajigeede wararka qaarse waxay sheegayaan in u k gabdha badan uu bartay islamarkaana uu halkaasi usoo gudbay ama uu kaga gudbay noloshii gabadhan uu la qaadanayey dad badan ayaa rumaysan in naxwo iyo u k isha bini aadamka ay ku dhacday ayna la mid noqdeen lamaanayaal farxaddooda oo kala haystay oo tigtogka aada ugu tamishlaynayay iyo youtubeka oo maanta kala tegay islamarkaana bari iyo koonfur kala aaday dadku waxay tilmaamayaan micneheedu inay tahay taasi mid muujinaysa in noloshaada oo aad ku soo bandhig tahay baraha bulshada khatar xooggan ay leedahay waxaa ku daawanaya qof guurka doonaya haddana aa nasiib u yeelaan lamaane wanaagsan oo la fahmi kara nolosha waxaa ku daawanaya qof guursaday noloshuna ay kasoo halaawday oo lamaane fahmaya waayey kadibna meel ceedlaha soo istaagay laga yaabo gabadhaas inay adiga kula egtahay ama wiilka inuu adiga kula eg yahay calooshana uu iska dhahayo bal ka waran dadka nolosha ay haystaan haddii aad adigu haysan hey. lahayd inta badanna soomaalidu ma yiraahdaan maasha allah waxaa laga yaabaa in qof guurkiiba ka caagay oo ilaahay subxaana watacaala culeys uu ka saaray in uu ku daawanayo islamarkaana muuqaaladiina mararka qaar ilmo ay ka keenayaan waxyaabahaas oo dhan oo jira inta badan qoysasku kuma fakaraan waana tan keentay in maanta naxwo sheekadeeda durbadiiba dadku ay fahmaan oo ay yidhaahdaan khatar xooggan ayaa jirta naxwo naxwo qaabka ay wax ku wado anagu maanan fahmin maxaa yeelay shalay iyada ayaa xaajigeeda noo soo bandhigtay maantana iyadii ayaa ilmeyneysa naxwo iyo u k oo keliya ma aha qoysaska kula tegay baraha internet-ka gaar ahaan tictogga ee sharmarke iyo hudda ammuun ayaa sidaas oo kale dhowaan u kala tegay oo iyagu kala rartay safaaradaha islamarkaana waxay ahaayeen iyaguna lamaane aada isku jecel oo midba midda kale uu aad u ixtiraamo jacirkoodana ay soo bandhigaan iyaga oo nolol farxadle ku jira intaasi oo keliya kameeka ee waxaa kasii horeeyey lamaaniyaal aada isku jeclaa iyaguna oo danta iyo daruuftu ay kala geysay deradiraallana uu ka dhex shaqeeyey ayaa niita iyo xaajigeedii waxaana kuu muuqanaysaa in ay lamaanayaasha marba marka ka dambaysaay sii kala tegayaan sababtuna waxay tahay fak smile life wax lalahaayo oo aada ugu badan soomaalida dhexdeeda ama nolosha iska qosarka a ee qiyaaliga ah ee baraha bulshada taalla oo marka dambe tan runta ah ay daadka qaadsiiso lamaanayaashan oo aan u rajayneyno inay dib ugu midoobaan nolashooda islamarkaana u k uu garto qiimaha gabadhan iyo sida ay u jeceshahay ilmada ka daadanaysana uu inta uu u yimaado ka tirtiro haddana gebdho badan oo soomaaliyeed ayaan haddaan ragu nahay qaar inaga nagu saf ah laakiin ragnimada u yaqaano oo keliya wax kale ayaa ilmada ka daadiya islamarkaana gabdhahaasi inta badan uma qalmaan in ilmaa lagadhaa indhahooda ilmo ka daataan sidaas oo ay tahayna waxaa muuqanaysa hadda in gabadhan ay maanta nooga baahan tahay daco iyo dhiirogelin oo barteeda aan booqano islamarkaana aan ku dhiirgelino in nolosha aysan halkaasi ku ekeen oo ay taay ina horey usii socoto oo ay tahay inaysan u joojin oo ay tahay in ay sii socoto maadaama weli ay dhalinyar tahay islamarkaana fursad badan ay haysatoariinta halkan aad adigu ka qaadan karto waxay tahay jdsoodigtobadoaajiyada adii aad soo dhigto baraha bulsada inaad ka dayso hadii hada aad ukaansanayso igaar isticmaala baraha bulshada ama gabar isticmaasha baraha bulshadana aad maanta si toosa ugu sheegto inaad ka doonayso in ay kaa caawiyaan ugu yaraan ama uu kaa caawiyo in uu ka haro baraha bulshada marka nolola dhiso noloshuna ay noqoto mid ku eg gurigooda oo keliya taasi ayaa wax wanaagsan ah laakiin wixii ka soo haraahy waxay xaaladdu noqonaysaa ijiid aan ku jiido iyo marxaladda maalin walba aan ku arkayno lamaaniyaal isjeclaa oo waayuhu uu kala geeyey ilmana la dhex taagan baraha bulshada aan u wada dacayno naxwo iyo u k muuqaalkan intaas ay aan kusoo koobaya waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan mahadsanideen